marka ugu horeysa waan madaxweynaha iyo xubnahan golaha wasiirada iyo hay-adaha madax bannaan madaxda ka intiina waan salaamayaa. Labaadkana waxaan leeyahay xilkaas waanan idin hambalyeynayaa, ilaahayna idinku asturo. Marka dhaarta dastuuriga laba qodob baa la raacaa. Mid waa qodobka sheegaya muddada lagu dhaarinayo, qodobka 94 oo sheegaya 49 faqrada saddexaad in 30 cusho gudahood lagu dhaarinayo maalinta golaha wakiiladu ansixiyaan. Qodobna waa qodobka dhaarta siiqada sheegaya, qaabka loo dhaarinayo 129/92. Markaa kaasaynu raacaynaa qaabka siiqada aan akhriyayo, unbaa iga daba akhriyaysan haddii la yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Soomaalilan, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Billaahi tawfiq. Marka ugu horeysa waan idin hambalyeynayaa mas-uuliyaddaas qabateen, dadkii dheeraateen. Waa qofku markuu meel gaadho hambalyadiisu leeyahay. Mar labaadkana shaqo bulshadeenu shaqo u haynaa, dadkeena baynu u shaqaynaynaa, markaa ma sahlana. Marka Ilaahay inuu idinku asturo shaqada publigii waddankeena waa shaqo aan sahlanayn, waayo waddan yaroo dhaqaalihiisu yar yihiin oo duruuftiisu aanay sahlanayn, oo waddankeena inta badan ay bilaacamal u badan yihiin ayaynu ka shaqaynaa. Markaa in Ilaahay idiin fudeeyo ayaan taana idiin baraynaa. Ta u dambeyse hadalka ma badan ee kaga baxayaan waxa weeyaan un dee marka dhaartan macnaha ay u leedahay dastuurkee qofkii dee inaanu shaqo gelin marka baarlamaanka soo ansixiyo muddada dastuuriga ee uu sida ku meelgaarka u shaqaynaya mooyaane, waxaa loogu talagalay inuu qofku si kartidiisa iyo dhexdhexaadnimadiisa iyo waaya aragnimadiisa si uga faa'iideeyo xilkasnimaha. Markaa taasun baan odhanayaa. Waanan aada baan dee ugu faraxsanaa inaan halkan imi, waanan idin hambalyeynayaa. Marka intaasaan kusoo koobay aniguna waa mahadsantii. Xilkii dhaartana waa maanta gudateen, saasay ku dhamaatay sharciyadii aada mas-uuliyadda ku qaadaysay aadtii qodobka ugu dambeeyey. Waana idin ducaynaya in hawsha Ilaahay idinku asturo. Dad waaweyn ooda mas-uuliyiinaa tihiin ka warwari maayo inaa hawshaa qabarsaan, waayo bulshadaa marka hore waa la idinka soo xulay. Aad iyo aadna waxaan ugu rajo weynahay insha allahu inaa xilkaasi wacan uga soo bixi doontaan dhammaanteen. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shiil. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shiil. In ka badan $162 caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shaqsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.